السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا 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 سودو هذا سودو صباح وناك سن ملك استوى الدنيا دي عالم كبا كتشوكتان دمانتي نخيار تشرفت لها ومسكين كألا أو هل كان مانتا واه يب الشارع يب برارة يب الخير دمان دومركا الصومالية دي كبنا غنقيق وهي الصومالية مي يمقالبا ومسكين كالله وهل كان كإعلامين يشقه وفرن دمر كالصومالية أما وين كالصومالية وقور يشقه إسر السعودة أن وشقه يقور إسر السعودة قور يشقه إسر السعودة أي وفرن تاي بابلك دمان دمر كالصومالية أي وفرن تاي een marka een hadhow la yima sheegini qabyaala qabyaala deeyay een waa shaqo iyo guur isla socda laakiin la is khiyaamo ma fiicna beentuna waa xaaraan een waxaan joogaa xaafaddii aan ku dhashay een guriga xagga xiga balbalada ka sokeysa waxa ka dhisnaan jiray guri laba hal qola oo cariisha شين قطع لكن رمالي اه وماشي عن كل شيء دمشي وماشي عن كل شيء ان هو يضي ويويناتي ودا الهي حقك واد وحنقول الله سبحانه وتعالى سد الزوجتين والهي حقوق رزقك وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه الهي وحنا فري حي ان من عابد عد ان استغاهين وحن استغاهين كليس سلو ام كلين نعابدنا اي الهي نفري وحوك حجي وبالوالدين إحسانا يا إنا دس أصما فشان لبدي والد إحسانا سما فل أصما فشان لبدي والد إلى مركب عسيري وحيري إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما هدي لبدا دي والد متكود أكت هذا كو جبوبو أما لبدا دي بقى كو جبوبان فلا تقل لهما أف أف كلهم بقى إلهي سبحانه وتعالى وقل لهما قولا كريما هذا المعان دبع السن تلع السن آب هويو نات كتر هيد بعلا ينفر فلا تقول لهما أف ولا تنهرهما ألف يف أف أف هذا الكن أه أه هكو صن ولا تنهر أقول قول قيل هلق لي وارد كابي إيه هذا الكن الدبعي هذا المعان كل هذا تلع السن كل هذا واخفض لهما جناح الذل من الرحمه قرب كان ورار يسد لي ابدا دي والد من الدعاء وقرر ترحمهما كما ربيان صغيرا وحتى لدى ربي ولا بدي دي والد ان حريصو سيسو بربارين انا قوم مرجع صغير بل كيف فكر مركز اورك كجرتي بل كيف فكر فوشي بل كيف فكر ناس نوجنتي مركز انت عني كرين وحبي كرين بل كور انا مركي اد دقسقس كعيلين كرين بل كور انا مركي اد صحرا اسك دقي كرين بل كور انا مركي اد افك اقول انه افك هويك بريسي اب بل كور انا مركي اد سعون كرين بل كور انا مارتي مركي اد داده لو لها سعود كاد برانسي بل كور انا مركي يعني سكول كلو جينا يا قران بل كور المركي فرطه لو براي بل كور المركي معرتي لو قداه لو براي بل كور المركي معرتي سكول كاغا يا دركاغا يا مسارفتا فكري بل كور بل كور بل كور بل كور بل كما تدين تدان وهو يا المركا ان هويو هويو ساره وحي هاد السوق ورد هويو واتشمع حوغاها بو نصان يا هوي اي هوي مركا ان وحان قوبي ما هان قبر اي قبر قبر اي قبر ما وحان دوني ان قوبي ري عاود واقو يرد قل مدوك ميالا دا رجل قدود يمدوكو يرير سومالي قلبيضو يرير مقدشو يرير كسمايو يرير هرقيسو يرير تشكتشكو يرير قلافو يرير جيبوتيو قبر أنا أنا جعيل حقيقة أن اسمه وصل اسمه جعيل رون أرون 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 أو ده مسكين كله بين ما يقانو إن هواني عنده قبر يقربه إن أنا نسخيانين أو بين سوشيجين أرون أنا سوشيجن أو
kalgacaylkii dee jacaylkii iyo hawlihiisii xaqiiqda ahaa oo beenta aan ahayn ku jecel iyo ku jeclahay iyo inta been been la sheego iyo baby iyo sweedi iyo haniye iyo kawadii beenta ahayd iyo wallahi billahi tallaahi markaan ku arko waa isku kaadiyaa iyo waa isku xaaraa iyo arigoo dhan baaba waa shabarka ka arko iyo hudadii baa iga tagtay iyo ahayd waxaa intay layska daayo waada runtaa laysu sheega dadyo. Dumarkuna waxay jecel yihiin kuwa beenta u sheega, gaar ahaan Soomaaliya. Ninka beenta u sheega, ninka runta u sheega, walaalay guur baan rabaa, walaalay kaas baan rabaa, walaalay waxaan rabaa alla ka cabsi, walaalay waxaan rabaa lillaahi, walaalay waxaan rabaa kaa iyo inaan ku dhaqdo mustaqbal, ilaa iyo godka aan ka galno, ilaa walaalay inaan caruur dhalno insha allahu tacaala, jacayl runa mas-uuliyad, alla ka cabsi, khiyaano aan lahayn, been aan ahayn, istus aan lahayn, baan walaalay gacaliso rabaa haddii laakiin ma rabaan. Mid beelow ah bay rabaan adiga kudhahay walaalay wallahi billahi tallaahi marka aan ku arko waaba isku kaadiya anigoo dhan baaba isku xaaro braqdida waxaa laga maqlaa meel fogfog baa laga maqlaa waxaasay rabaan maba rabaan runtaba walaalay yani sidii la ogsoon jiray ma rabaan ilaahay ku idmahay waxaa la rabaa martiqaad iyo wada socosho iyo wuhaa iyo yani love you, you love me, you love me, I love you. كبعدنا في شهر العسل بقى لقلاية وحقابة نوال بشاوة يا قبالي كبحي سننكي كبحي خلاص ما يغطق نكارك وقود عليه ولا يغطق نكارك وقود عليه فرنك مركتا سابة دي أما مصالح هدي لاي كويد معي كشبه إيا قلن شبه طوء ما عدكرا شبه لاي صوح هدي لاي كويد معي مركة وحاس الاسك الدايو هو هاداس marka waxaan rabaa gabar aan waalidkeed aabbaheed iyo hooyadeed aan baari u noqdo anigana gabar xaaskayina oho dee wixii ilaahay liyunfiqdu saacati min saacati wixii ilaahay awooddayda oo markaas aan haysto aanan ka hakran oo ku masruufo oo reerkeedii iyo waxeedii iyo mustaqbalkeedii ay gaagooni u tahay waxaa kaloo marka intaa u dheeraanaysa gabadhaas mushaar aan u qori doono ayada iyo waalidkeed hooyadeed iyo aabbaheed oo ah gabadhaasi aan ku siin doono mushaarkaas in ay hooyaday ila koriso hooyaday ila koriso hooyaday halkaas ayay ku jirtaa dhulkay taallaa lug bay ka jaban tahay hooyaday waana taallaa gabadhaas tilmaameed marka waxa weeye qof dalalka maraykanka iyo ingiriiska waa aragteen dadka waaweyn si loo haya ayaa jira habka loo haynayo waxa weeyaan waa loo sheekeeyaa waalidka markuu weynaado waa la hayaa waa la quudiyaa waa loo yani loo qubeeyaa cidiyaha laga jaraa waa la socodsiiyaa waa laga farxiyaa farxad baa la geliyaa marka gabar waxaan u baahanahay anigu yani ila garab istaagta mas-uuliyadda isaaran waa hooyaday korinteeda haddii ilaahay ku idmaayo طبعا باين يعني قبليس كلا يا يا دينا كنت ما يعرفوا كلا انا وابغدا وقول قداش يسوي لكن ابا ما وحمد دراي وهويو اني ولا شيء لكريس انا ان لكري ابيدي هويدي ان لكري او انا ان قويسكودي كسو كردو او ان نقدا ان كسو كردي قويسكودي غبداس ابيدي هويدي يعرفتي ولا ليهد ان ولا لا نقدان يا قويسكي ان لكري غبداس ايدونا هويدي الى كريس hooyada ila korisa yani waa faantee marmarina pointkeyga jacayl runa lilaaya mas-uuliyad mustaqbal ubad insha allah mucaashara fiican yani waa gabar nasiib la xaqiiqdii gabadha miskiinka alla hesha wamaca dalika gabadhaasi mas-uuliyadaas yani waxaan ka codsanaya ana codsi khasbna kuma xataa aniga inay qada ikariso cunta ikariso gabadha haweentu waajib kuma aha waa wax yani mucaashara fiican oo laisku leeyahay lakin waajib anaga iguma aha inay gabadhu saddex waqti qada iyo quraaya casha iyo hadii ilaahay ku idmahayo yani ayaa kari haddaa karin yani ehelu naar baata maaha yani waa xuquuq laisku yeelanayo oo wanaag weeye gabadhu ay yani ninkeeda u khidmaynayso oo cunto u karinayso oo yani caruurtiisa u karinayso yani naaska inay nuujiso yani ilmahayga nuujiso yani khasab uguma lihi waa laga karinstaa xataa yani waa inaan ku quudiyo waxay dhihi kartaa wareehaalisti ilmaha aan ku nuujiye yani diintiisa qur-aankii ba qoraya sunnadii marka ma baalgin marka waxaan raadinaya waxa weeye jacayl runa daacada lilaahiya laakiin gabadhaas bishardi aana been u sheegaynin hawsha ay kaloo ayla qabanaysa waxa weeyaan hooyaday inay ila garab istaagto
oo ay gabadhaas diyaar u tahay gabar dulqaad leh, gabar taqaana sida dadka waaweyn loo dhaqo, sida dadka waaweyn loo sasabo, sida dadka waaweyn looga farxiyo, sida dadka waaweyn loogu sheekeeyo, sida dadka waaweyn loo xanaaneeyo, sida dadka waaweyn haddii ilaahay ku idmahayo baari loogu noqdo, sida loo dhegeysto oo dhegeysto fiican loogu noqdo waalidka, sida hadday xanaaqaan loo dejiyo oo loo qaboojiyo. Gabadhaas marka anigana way iga ducaysatay oo zawjkeedii ah, hooyadiina way ka ducaysatay, ducada waalidkiina waan helaynaa, aniguna reerkoodii baan wiil u noqonayaa oo ballan ah oo aana been ahayn, wiil baan u noqonayaa haddii ilaahay ku idmaayo aabaheed iyo hooyadeed iyo tolkeedii iyo dadkeedii inaan ku soo kordhay, oo aniguna markaas aan ayagii u khidmeeyo oo aan u noqdo wiil ku soo kordhay qoyskaas haddii ilaahay ku idmaayo. Marka ma raadinayo gabaray, gabaray ma tahay, ma raadinayo been in la isu sheegana waa cuntahay mogta. Yacni hooyaday macaan ayaa maanta iga baahan khidmo inaan u khidmeeyo. Marka gabar caanihii la soo gada, hooyaday afka u gelisa caanihii, yacni u cabsiisa, cadka hilibka soo gada, u karisa hooyaday afka u gelisa, yacni saas, yacni multi vitaminki iyo wixii, inkastoo aan caduq laga isticmaalin, laakiin biyihii ku siin karta ana aabeed iyo hooyadeed saa iyo si ka daran aan u noqdo, aabeed iyo hooyadeed aan baar u noqdo, aabeed iyo hooyadeed wiilkoodii aan noqdo, aabeed iyo hooyadeed aan garab istaago. Maasha allah, gabadhaas walaashay weeye. Marka maasha allah, waan isku aabiyo isku hooyanahay, waa walaashay maasha allah, zahra la dhahaa, way iskaalmaysanayaan yani keliyad maahan. Marka waxa weeye marka gabadhaas ana hooyadeed iyo aabeed aan ka ducaysto, iyaduna hooyaday ka ducaysata iyo dabcan aabahay, laakiin hadda hooyaday uun ba halkan taalla. Marka yani soomaali weyn codsigaan waa furan yahay, waa miskiinkaale oo shaqa iyo guur isan socda haya, di jacayl dhab ah haddii ilaahay kuidmahayo aan kaftane. Gabdho badan waa is aragnay, waa sheekaysanay, aan saas u badnayn yani laba saddex. Qaarkood gabdhaha badankood markaan arko dee tii aan u qalmin anigaabaa ka leexda haddii ilaahay kuidmahayo. Laakiin yani ilaa hadda yani yani alale hal gabar baan is dhihi karaa yani aan ilaa hadda interview aan ka qaaday, oo aan insha allahu rajeynaya ilaahay inuu marwadeeda ka dhigo, oo hadday noqon karto, haddii mid kale jirto, mid saddexaad jirto, mid afaraad jirto, anigu hal gabar baan goobaya. I don't know, de mida aan goobayana de ma haya ilaa hadda, laakiin tilmaamaha ay leedahay waxa weeye waa inay tilmaamahaas gabadhaasi ay leedahay marka marka fiiri waddanka dalka Maraykanka, shaqooyinka ugu lacagta badan oo maanta Soomaalidu ay qabato waxaa kamid ah adult care bay ka shaqeeyaan, home health care bay ka shaqeeyaan. Waxay dhayberka ka furaan oo saxarada ka dhaqaan dadka waaweyn ee Maraykanka, habraha iyo odayaasha, oo beentayba waxaan arkay gabdho Soomaaliyeed oo odayaal Maraykan haya, madow hay, wallaahi billaahi, oday madow oo 80 jir ah, gabar Soomaaliyeed quruxda adyaabista haysan arkay, oo gaala oo u qubeynays oo dhayberka ka bedelays oo u istajeynays oo cadaynays cuntada u karinays oo ay u joogto warma beenba daycare oo caruurta lahayo oo laga bedela saxarada, iyo dadka waaweyn oo lahayo shaqadaas maaha shaqada Maraykan iyo Yurub ka jirta. Marka maxaa been marka ugu sheegaysaan dadkiina waalidkiina Soomaaliyeed, Soomaaliya lagama yaqaanaba dadka waaweyn in la xanaanayo, waaba ceeb. War shaqooyinka ka furan Maraykan kow waxaa ka ah odayaasha cadcad, caddaanka iyo madowga oo gaboobay oo saxarada laga qaado, ma beenba
ariga been dhihi karaa magaalada columbus baan ka imid shaqada ugu badan soomaalida qabato waa maxay waa meelad ka rugay shaqooyinka u furan soomaalida odayaal baa la hayaa iyo habro nin raga anaa aqaana doqomadaa la haya kuwa doqomadaa la haya oo xaarka laga dhaqaa oo loo qubeeya oo la waxaya qof waalid oo gaboobay oo gabadhiina ay reer yeelanayso mustaqbal yeelanayso guri yeelanayso oo laga tumaayo oo la qurxinayo oo la sharfayo la udgeynayo la hagaajinayo iyadana laleeyahay naa waalidkaaban baaru noqonay haddaba shaqadaasi walaalayaal waa furan tahay ma raadinayaanu gabar kasta ma raadinayo reer soomaaliya soomaali weyn waxaan raadinayo gabar waalidkeena baar u noqoto ana waalidkeed aan baar u noqdo haddaan waayo iska tagaya dhimale laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha gaalgacyaba gabarkaasi ina marka marka waxaan la yaabanay kuwa dhoofa oo yurub taga maraykan mabeentayba shaqooyinka lahayo oo ugu waaweyn waa odayaasha iyo islaamaha waaweyn oo lahayo oo gaboobay loo shakeeyo marka waayo hooyo soomaaliyeed oo ninna aad ku helaysid oo ninkaaga ku guursanayo baarina asna u shaqaynayo wiil u noqonayo aabbahayo hooyada maceebba wiil nin u shaqaynaya aabbahayo hooyada iyo reerkiini wiil u noqonayo hooyada hooyo ka dhiganaya oo aabbaha aabbaha ka dhiganaya oo walaalaha walaala ka dhiganaya adigana kaa codsanaya inaad maaragtay haddii laa kudmaayo aabbihiis iyo hooyadiis baari u noqotid gaar ahaan hadda waa hooyadiis aad gabar u noqotid intaasna maaragtay yacni lagugu sharfaayo waxalaalay waxaad codsatan aad helaysid soo wax fiican ma ay ku dheertahay jacaylkii miskiinka alle ee qaaliga ah haddii ilaahay ku idmaayo iyo maaragtay ajarkii aad ka helaysay ilaahay subxana watacala ee naxariista aad ka helaysay marka gabdhawaad buuxaan anoo dartaan haddaan lagaa ka baxo 13 jir baan helaya 14 jir baan helaya albaab meel walba taagan laakiin ma guubaya anigu haddii ilahay ku idmaayo 15 jir baan helaya laakiin ma guubayo waxaan rabaa gabar aana been u sheegin oo aan been ii sheegin oo ah walaalay waxaan rabaa gabar hooyaday ila korisa hooyaday ila koris baan goobaya burhaan wuxuu yihi beledweyne ayaa gabar lagaa siinayaa imow isku shuban lifeka miskada filson dyer waxay tiri lifeka miska daynaysaa markaas lifeka waa insha allahu tacaala gabadhaas yani sida ayada codsato hadday leedahay lifeka iska daa iska daynaya hadday leedahay qur-aanka keliya ka akhri waa ka akhrinaya hadday leedahay yani iyadoo ay jeceshahay casharadii iyaga ahaana hadde waa ka wadahaya tukaraq baa gabar lagaa siinayaa elking hanad waxay tiri wuxuu yidhi 13 jirada u dhawaatid waa child abuse caabudaq waa laga guursadaa soomaaliya 12 jirka laga guursa 11 jir ilma dhalay baa jira hadii laa gudmaayo waa la guursadaa gabadha 10 jirta ee soomaaliya joogta 30 jir maraykan joogana waa ka caqli badan taasa keenaysa hamoodinina caqliga 7 jirka ka ku gadanaya soomaaliya hadii laa gudmaayo 10 hadday gaartaan qabadara 11 waa marw warkeeda dhaaf hadii laa gud wallahi ben idin sheegma caqligeedii waa dhammaystiraya waa reer dhan bay maamulaysaa marka akhyaarta sharafta lahay oo miskiinka alle oo halkan ku saaki waagi ugu baryay dalka soomaaliya halkan waa xaafada aan ka deganahay ama guriga aan ka deganahay waa guriga naga magaalada cabdiwaaq ee dalka soomaaliya waa gurigan haddii ilaahay ku idmaayo marka waa kana waa meeshaan ku dhashay cali xatam asan wuxuu yihi gabdhihii joogay sheekh galdoga tag dadka diinta jecel akram fani wuxuu yihi waxaa tahay woonin digniin sax hanad m axmed wuxuu yihi 13 jir isteedyada maraykanka qaarkood waa legal waa sharci waa laga guursa sax waxaan jeclahay inuu kamid yahay gobolka virginia baan jeclahay saan xasuusto in 13 jirka la guursan karo gobolka ohio waa 16 jirka la guursan karaa marka consent wax la yidhaahdo gabad ilmihii iyo waalidkii baa israacaya iyo inankii guursan lahaa inanta inankii dhalay 13 jirka ah iyo waalidkeedii baa israacaya mas-uulka guardiankii
inankii guursan lahaa warqad baa la saxiixayaa marka gabadhayda waxaan u guuranayaa hebel ninkaas ninkaas anigoo waalidka aana raalli baan ka ahay gabadha la weydiinaya yarta yani 17 jirka ah ama 14 jirka ee maraykanka ah raalli ma ka tahay gabar yahay ma lagu qasbay maya wiilkii laga leeyahay gabadhan xaaska inay noqoto raalli ma ku tahay si markaas isu guuriyaan waa wax jira waa yani 17 jir gobolka Virginia dhan nacam baan jeclaa inay ahay gobol kolba gobol kamid gobolada maraykanka waa Virginia san jeclaa aan xasuusto West Virginia iyo Mr. Virginia midkood bay ahayd yani Ohio State on cape ayaa idoo 17 jirka caada la guursadaa oo ay waaridku laakiin waa inay consent warqad la yiraahdo oo yaani saxiixayaan hadii laakiin mid maayo gabadhuna in la khasbin ay saxiixayso marka aan dadka Soomaalida ku dhiirigelinayaa ee American inay taas ogsoonaadaan oo taas u jiraa hadii laakiin marka gabdhaha la guursanayo yaraanta kasoo jeeso waxyaalaha kaloo gabdhihii markaan wareystay yararka ahaa ku kalifay inay early marriage sameeyaan waxaa ka mid a iyagoo xaaraanta ka cararaya iyagoo maxay xaaraanta iyo zinada ka cararaya marka wallaahi yani dhalinyaradu 16 hadday gaarta waxa lagu leeyahy waa duq weyn baa lagu leeyahy waa naag weyn yani hadday gaarta 16 years dhalinyaradan aad u wareystay 16 hadday gaarta waaba duq bay ku leeyihin Soomaaliya marka laakiin waxaa dhacday iyadana furriinkii inuu batay sababta khibradii waa ku yar gabadha yar iyo inanka yar oo isguursanaya khibraddii ma yaqaanaan dee wixii aan akhrin jiray haddii waxyaala la turxaan bixiyo oo laga saaro waa cilmi dan oo la barto oo loo baahan yahay xaqa sawjka iyo xaqa sawjada iyo marka hore bilow in laysu sheegino run laysu sheego oo gabadha ninkun wuxuu yahay noocu yahay wuxuu jecel yahay iyo soo u dhaqanaya iyo soomaali waxay dhahaan been baa lagu soo xergeliyaa run baa lagu dhaqamay run baa lagu soo xergeliyaa runnaa lagu dhaqaa jacaylka runtaan wuxuu yimaadaa guurka kabacdi ayuu yimaadaa ka hor ma yimaado waa been wajacala baynakum mawadatan waraxma nin iyo naag isqaba oo maaragta waqad afda bacdukum ilaa bacdin isu galmooday oo yani isdhadhamiyey oo isdhunkaday oo yaa istaabtay oo hoosta iska galay oo gacaliya yani xabiib isu noqday yaa jacayl dhex mari kara laakiin hooha inta la is arko oo isha laisku dhufto oo yani gacanta la isqabsado oo laisla baashaalo oo been laisla akhriya iyo ku jeclaa iyo ku dhimanaya iyo laantaa ma seexda iyo yani waxyaalahaas iska yani khuraafaad wey hadii laakiin maa isku qaadiyaa iyo yani dhareerka iga da-ayay waa shumaa iyo waa dhushumaa iyo hohaabala dhaha waxaas hadii laakiin been wey marka waxaas dhan waa been jacaylka runta waa ka laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullahi saldhiga u yahay ka runtu saldhiga u tahay ka daacadnimada run saldhiga u tahay ka alla kacabsigu saldhiga u yahay alla kacabsi laysku guursado ka qur-aanka iyo sunnada laysku raaco ka maaragtay ilaahay subxaana watacaala ee laga baryo inuu ubad xalaala siiyo barakeeyo reerkaas marka taasaa muhiima hadii laa kudma waxyaalahan kaloo dhanba waa yani marka guriga lagu bilaabo khayr oo run aasaas looga dhigayo daacadnimo iyo iskaalmayn iyo suceebasturis iyo ulya diirkeed iyo yani ku jeclahay iyo waa ku janta iyo xabiib iyo xayaati oo qoys la noqonayo yani balaayo sixroolayaal iyo falalow iyo bakhti iyo wax sheeg aan ku dhex jirin qaraabo gabadhaas maskaxdeeda ku ciyaari karta ays jiro gabar miisaan la ay tahay ama ninkii aan u ciyaari karin nin miisaan la uu yahay ila gabad baa nin guursanaysa kasta loo 90 la taliya oo qoyskeeda aba yeelanaysa gabadha waa guursata khalaas waa inay iyadoo ninkeeda la tashataa muxuu ku siiyey muxuu ku qabtay xagee ku geeyey xagee ka tumay muxuu ku mariyey muxuu ku dhigay baa lagu shubayaa dilaa kidmaayo khalaas yani ama saaxiibadeeda hore inay ahay meeq ku siiyaa isee ka yeelaya balaaya iyo reerkaas hadina ay kudmaayo yani tii la furayba waxay rabtaa buul gubtay buul kale kama naho yani marka yani reerkiiba la gubaya hadina ay kudmaayo marka gabadhu waa inaysan dagteedu ay xiran tahay ninkeeda ka ilaahay qur-aankiisa sunaysaya ninkeeda keliya inay la tashato waxaan kale yani ay ka awdan yihiin hadira kud masaaxiibada cunxun gabadho inay ka dheer tahay gabar yani gurigeeda joogaysa oo ninkeedii amarkiisa ku baxaysa gabar diinkii baranaysa oo iyadoo reerkeeda ku jirta haddana qur-aankii baranaysa oo dugsiga qur-aanka tagaysa oo diinteedii baranaysa oo khalaas gurigeeda iyo dugsiga qur-aanka u dhexaynaysa ilaah inay ka baryaysa maaragtay inuu nolosha u macaaneeyo oo u barakeeyo hadira kud maayo marka marka waxa weeye aniga haddaan waayo dabcan waxaa laga yaabaa aniga laftigeyga inaan maraykanka kasoo guuro oon halkan usoo guuro ayaa dhici karta oo hooyaday halkan aan yani ku hayo dabcan iyo aabay
ayaa dhici karta oo suurtagala possible baa ah oon america dhaho by americoy anuu markaas aan hooyaday aan gabar u noqdo oo wiil u noqdo oon insha allahu tacaala tabcan waalidkaba aababa ayaa suurtagal ah. Marka gabadha aan raadinayo waxa weeyaan gabar aabaheed iyo hooyadeed aan u noqdo baari wiil kusoo kordhay qoyska, iyaduna hooyada iyo dabcan aabahay, laakiin hooyaday had yartaan ila haysa oo ila korisa oo ila quudisa oo yani xaaskayina ah, bal mushaarna aan ku siiyo dilaay gudmaayo ayaan aad iyo aad u raadinayaa. Gabar heshoodna leh oo aan aqoonin saaxiib yarow iyo boyfriend aniga maane, ilaahay ka sokow cid kale haddii ilaahay kudmahayo. Gabadhaas waa inay ii guursataa jacayl, waa inaysan iyadoo mid kale jecel aniga haadkayga soo gelin, haddaad meel kale cindiga aad ku hayso meel kale ciyaalka xaafadda oo kale iyo ilaahay kudmahayo. Haddaad gabar yar tahay wiil ciyaalka xaafadda hadduu jiro uu aad ka heshay, taasna haddii ilaahay kudmahayo yani waa kala jawaydi. Haddii ilaahay kudmahayo gabar aan saaxiib lahayn oo anigu aan saaxiib la noqdo oo keligii saaxiib aan noqono, ani ayadu saaxiib aan noqono haddii ilaahay kudmahayo. Saaxiibka ay leedahay aniga keligii uu yahay gabar aan yani shaqadeeda ugu badan ay noqoto aniga inay ilaahay qur-aankiisa iyo sunnada iyo cibaadada ilaahay ku mashquusho, aniga ku mashquusho aan aad ugu mashquulin, hadday xataa marmar gasho facebook iyo fiirisa marmar, laakiin aan ahayn 24 saacna khadka ku jirto oo messenger iyo facebook iyo youtube cable warner iyo halkaas ku caan baxday aniga lafti hadday icodsata inaan ka baxa khadkaas yani waan ka baxayaa. Marka xaqiiqdii yani waa iga dhab. Dadka rekonfurka ayaa aada ugu badnaa oo shaqaalaha, laakiin dadkii rekonfurkana waxaa laayay new naqus. Dadkaas aada bay u shaqayn jireen ama dhismaha ama guryaha aada bay ugu shaqayn jireen walaalaheen, iyaguna hadda guryo deegaanka waa kusoo kordheen oo yani, laakiin waxaa laayay new naqus baa laayay rag iyo dumarba, marka badankoodu way qaxeen. Marka yani waxaan goobahayaa hadda waa saas. Telefoonkayga laga soo wici karo haddii aad yani dalka dibaddiisa ka imaanaysid waa 25613153229. Dibadda aad soo wacaysa waa 25613129. Ku celiyo 25613159. Dalka gudihiisa hadda soo ceysana waa eber 6 waa 3 waa 15329 waa 3 15 32 29. Halkaana ku soo qori doonaa. Marka haddii aad marka arintaas ay jirto gabar baariyada de waa saas. Adiga horeyna ay noqoto sawjana ay noqota shaqana aan ku shaqaalaysiiyo oo abkeed iyo isirkeedna aan wiil u noqdo oo abeheed iyo hooyadeedna wiil aan u noqdo, iyaduna hooyaday ila korisa haddii ilaahay ku idmahayo, hooyaday ila korisa. Marka shaqadaas waa shaqa furan, waa run been maan. Marka shaqadaas waa noo furan tahay baarka. Laga yaaba gabadha inay istiraahdo anigu qof baan yani nursing-ku maxay qabataa, gabadha nursing-ka nursing-ku maxay qabtaan, dhakhtarka waa gabdhaha kalkaalisada maxay qabataa, qofka patient-ka bay garab istaagtaa, saxarada ka qaadaa, way durtaa, cuntay siisaa, waana shaqooyinka ugu fiican. Marka yani xanaanayntu waa wax ajar lagu helayo. Shimbir hadda biyo siiyo, shimbirtaas hadda biyo siiyo ama bisad aan siiyo
يعني كان لو قرا قف في قف بدبادي لا مرق بحلي ومن احياها فكانما احيا الناس جميعا ان قف كي نقف بدبادي نف نوليا لم دي عالم كودن اسو نولي قف كي قف ديرني فكانما قتل الناس جميعا عالم كودن اسو ديري ديوغي بني ادم كي ودن اسو لا يبو لم دي مركه سوماليا قف كي قف ديلا جيسبا لو يقان ونقف كي قف بدبادي اي قفه او في عن مركه وحلقة سوى هذا التكوم واشنطن وبغالي عن شوكري ولكن يقول سعيلي هذا خطك اللايف بانكوشري فضلا تلو مقابر باب لان فيرشة دي لا يقول ما يخطك حلقة سوى هاي وقال واشنطن وقبلك واشنطن والتكوم وميشة شوكري السيارة الملك دو مركا ان تليفون اي اي قصه دعيت كوما واشنطن ان ما شاء الله وكجوابي مركا بريورتي ايو وها لا سو عيا سدو كلي ان ذلك ذلك دي بدي سترو قبدي قربها يا اد وترتم هيا ايدر ان كقبطو ادرا قدمي ان مركا ان مرك ان كبرنا ننن ويهليسا ان دي رقونا كلا خبرات بطن نن خبرات لا بيهليسا بسكين كالا معلنكي بيهليسا نصيب بيلاد هاي كبرناسي لغفر حين هايو ان شاء الله تعالى اما دين عكستا دبيعة دوناكسن شرف اسو نالك عبسي قرآن دين سنة تعليم اسو دوين قبر ان مرقورين قبر عندي بدا يا تليفونك صدع عيان ان قبل يقضى هي اد ترتم هي وشغاله اد يقنا ان شاء الله ان قرب جوتي اي اد ترتم اسا ان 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 marka gabar dhaaro sid bay horta leedahay dilaa gud bay macallinka aad heshay gabadhi macallinka gabar heshay marka marka naqt siriyanka nasriyanka waa oran kala tagnay oo ilmihii bay iska tuuleen ان مركا ان هدا وان يوكرين ما سومري ميلا بدن ما سومري ان اجنبي انا واقعنا ان تليفوننا دي بس كسود بدعي خيارت شرفت لهي ولا ليار وي مستعلنيا ادي قبل قرب جوه اي جيران او ديار وين هي هلكان سو دغان او دلكي كسود كسود كان قربها ان ايغنا ان واو فرن هي ادي لاي كود بهايو مركا ار قرب جوقتي يا اد سومايسا marka duur joogta iyo dar joogtu Charles Best marka aan gabadh kasta mar raadinayo gabadhan raadinayo weeyaan gab waa ilaahay way ka dhab gabar ay ku leeyeen ma rabto in xaal inay burto waxay rabtaa in raganimo iyo nin ciyaar siiya iyo tawana la ciyaar siin oo la kafta min oo la qosliin oo la ciyaar min oo la badbodin oo la nuurin oo la shaandayn oo loo shanlayn oo la tartamin oo yaani يعني لغا فرحين وانا لسكال من السنة إلا يرو تعاون على البر والتقوى ولا تعاون على الإثم والعدوان المركة أنا قبري قبر متاهي مرة هادين هايو وانا هادين هايو قبر لله دا دا لكن الشرط يعني لما ركوري سبعة عجرة بين بالمسو حرقليا بدا أنا بين مشيق قبر بدانو ديارة وارك لك مدى قومي حوي aan bid aan bar u noqoto hooyaday taqaana sida loo dhaqmo dadka waaweyn sida loo koriyo aan loogu isiseeyo aan loogu shakeeyo loogu khidmeeyo yani oo ah optional oo iyo baryo ma aha wax yani khasab ma aha marka aan
marka saas ayaa noo ballanaa gabar hooyadeedii aabeed u soo duceeyeen bishartii, laakiin annagu waxaan ballan qaadayaa gabadhaas hooyaday baari u noqoto, aabbihii iyo hooyadeed baari u noqoto. Hadday gaboobeen oo weyn yihiin iyo hadday dhalinyaro yihiinba, inaan wiilkooda noqdo oo u shaqeeyo oo u gargaaro oo u yiri oo garab istaago, ballan ilaahay aan ku qaadayaan una dilaay dinbaay. Marka haddii waalidka dee laga faanayo de waa baab, haddii marka aniga gabadhay jecel waa inay soomaaliya ayaa laga soocayaa dabcan, waa ujeedaa hadda soomaaliya bilaabatay eber sagaal nambar ah waa ujeedaa, inta kale ma sheegayo. Haa, gurigaa baa dejinayaa qasriga ah bay gabadhu degaysaa, haddii ilaahay ku idmaayo gurigeeda bay degaysaa, insha allahu sharaf bay ku noolaan. Marka waa gabar sharti iyadoo wax khasbi aysan jirin, aysan jirin, waxaa laga soo wacayaa dalka dibaddiisa, qurba joogti ayaa tartan ku jira, aan ka qabto. Marka Fawsiya Xasan waxay tiri waa saas baariga ah, gabdhaha baariga ah Hargeysa ayay ku nool yihiin. Marka anugu ma rabaa weynay tiraa adaan ku jeclahay hooyadaana ma jecli, ma rabo, waxaan rabaa gabari jecel hooyadeena jecel, gabari jecel hooyadeena jecel, ana aabeedii hooyadeed aan jeclaado oo wiilkoodii aan noqdo. Telefonadaas kusoo daba dhacayaan, marka telefonadaas waan ku celin doonaa. Filsan daahir waxay leedahay dadka qabo jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Fiir hadda shimbirtaas biyaha haddii la siiyad ujeedaan, nabigeenu wuxuu alayhi salaam fii kulli kabidin rajmin sadaqa, beer kastoo qoyan waa sadaqa laga helaa. Marka aniga qofkii aan irabin hortoona ma rabo, riyo ilaahay yaqaana qof aan irabin ma rabo. Walaalnimo naga dhexaysa, jacaylka walaalnimaduna wuxuu ka qaalisan yahay jacaylka guurku ka qaalisan yahay. Qofka aan rabo waxa weeyaan waa qof irabta oo waxaan ahay uu rabta, iyadoo sida ay tahay aan ku rabo. Telefoonka Soomaaliya waa ujeedaa, waa kaa qabanayaa walaalkay, walaashay, qofiga ma aqaano kolba waa inan fadlan waa kaa qaban doonaa khadka markaan ka baxo. Waa ujeedaa telefoonada Soomaaliya waa bilowdeen, insha allahu tacala waan ka qabanayaa marka aan khadka ka baxo insha allahu tacala aan kusoconaya. Wallaahi aan qabtaa telefoon bal. Marka waa interviewgi waan qaadayaa, waana noo furan yahay interviewgeena iyo waxeenana waa no secret. Yani waa no secret oo qof kasta yani lala wadaagi maayo, sida ilaahay uu ogyahay buu adilaahay ku idmaayo. Waa ballan ilaahay, yani ilaahay aniga iyo adiga inaga dhexeeyaan. Laakiin waxa igu muhiimsan aan goobay waxa weeye gabar insha allahu tacaala aan jeclahay oo jecel oo xalaal aan isku guursano, laakiin jacayl ubad wax walba, laakiin hooyaday korisa oo hooyaday ilaahaysa ana aabeedii hooyadeed aan baari u noqdo. Marka yani waa ku jeclahay hooyadaana ma jecli, waxaasu yani damiirku kuma siinayo. Hooyaday waa tii dhashay, foolatay, soo korisay, yani waalidkaa ma jecli, waalidkii waa kuu dhalay. Yani intay soo lekeysay maanta maalay iga baahi badan tahay, waxaa loo dhalay ilmaha waa maanta oo kale. Marku waalid ku weynaado yani in lagu nasto ilmahaagii oo yani marka maadaama anigii aan doonayo inaan reerkii nin u noqdo oo gabar marka yani hooyo iga xigsata ana waalidkeed aan ka xigsado wey, hadday taas ceeb tahayna waad yani waad ii sheegi kartaa adiraa kudmaxay.
janana bashiir wuxuu yiri hooyo maxaa loo qabanaya waa dumarka hooyada sida gabar waa deg jirtay caabud aqmeed ka weysay xamdi nuur waxay tiri caabud aqmeed ka weysay gabar ku jecel hooyadaane ee ku haysa ilaa hadda dee aniguna waa iska afgaabnahay de gabdhaha yani saasna uma dhex galo laakiin marka garoob ma rabtaa garoob maxaa rab waa garoob iyo gabarba yani gabdhaha yararkaa garoob bay u badan yihiin maantay marka gabadha ma dhalin miya gabarha gabar hal mid baan dhalay midiina waa la guursaday marka بارك الله فيكم مسكين كان لو لكن dabeec sar ma la socotaa maamaliyuun inay gaalowday bismi illaahi raxmaan raxiim maamaliyuun qof muslimada weye xaqay ku gaalow war ilaahay yaa yaqaan bismi illahi raxmaan raxiim waxaas gabadhaa u qorana walaashiin had ilaahay ku idmaayn qof culumo oo xijaaban oo ilaahay ka yaabto bismi illahi raxmaan raxiim acuudu billahi min ashaitaani rajiim xasbuna allah wa nicmal wakiil hari habeen ku hayn jirtay weye waxaad soo qoraysan waa maxay حول ولا قوة إلا بالله cabdicasiis wuxuu yidhi ciro waa kristiyaan maamaliyuun ciwaankeeda soo fiiri aniga khadka saas uguma jiro laakiin dee walaalayaalow ilaahay ka baqa qof muslima inaad gaalna ku sheegtaan wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam gaalnimada qofkiibay ku noqonaysaa khadkan khiyaarta sharafta lahay waa khad hadda soomaaliyaan ka sameeyey kayihii hore oo saaxiibadoo dhan ay ku jireen ilaa 150 oo qof ay ku jireen insha allah wuu soo furmayaa طبعا مركا نوضي ان شاء الله تعالى كان واحد سكاير وهدا عن سميهي سكان اف ان شاء الله تعالى انقص تو كنت كون افرتم كون لفتي ساي داوتو في عين هاي مركا ان حجاب كهيرو قد هي وي تورته حد حجاب كغبدو هدي تورته ان ما قالا ملو قالو بحجاب ولا توره سؤال وي ما واحد تري حجابك ان الا حرته وحرامي انت مايا marka dembiga iska daayo anugu dembi waa galaa ilaahayna waan caasiyaa aduguna ilaahay waa macaasidaa marka kulligeen waa dembaabnaa ilaahay ma toobadkeen ilaahayna qof laga xiga ma jiro wadaadadu waa dembaabaan qaar baa dadka dila wadaad baa zinaysan kara zina ku dhici kara dadka qaar baa khamro cabba marka rag waa zinaystaan waana ku faanan zina soomaaliya dibadaba gabar hadday dembi gashana waxaa leeyahay heblaayo waa kan iyo kan iyo kaisla wareeg qoryaha asaa biba lof xasan ilaahay ka baq ilaahay ka baq ilaahay ka baq
إلهي كبغ سبحانه وتعالى حاضرود يهوي يالك الزوجشي يقال نمو بحاس كداية كنيسة دان قصة دا دين توان كبحي بيتري إلهي سبحانه وتعالى كياب بنت سكداية ربي كياب ربي كياب قف كي قف مسلم قال كل شيء قالوا بهي إلهي كياب صومالي وديس إذن لفظان قف كده قال قف مسلم كده ويتغي سوى كسر غلس أنا وعن كوبا قفنا لقمة إلهي نحرزتيس صومالي زند وطالة مرايكن يقربها وكوزن يستان خمرة قاركين وعبان ولا برق وهو بدنادين دمر ولا شيء هاي دلك هل مليون قف بدشين دلك محاكوين مرك ولد دمباباي كل جين إلهي أو طوبت كين طوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. كل ابن آدم خطأ بن عيسى عليه السلام من آدم ودم وقف فيها كو وقفنا وحوف في عن كو إلهي وصنع طبت كين كو وصنع غش إلهي نوصنع غري إلهي وغفور الرحيم قفل لقحينا مجلو قفك استوى مسلم وقفني طبت دو أوفرانتاي إلهينا إن الله النغضو هذا يكون في عن تقف كستوبة لكن قف دم بابي أما خلد مي أما كفتن أما كس سو خلد مي أما سو عريسن إن الوسط تقتق صده ما بنان حرام لوي حافي عن إلا سو نصيحي بس هو خلد ما خلد هذا هو يمبني قدعا لكن إن نصيحي حبنا يعاين ولا لو حاسس كده يدي ولا لو حاسس كده ولا لو حاسس كده يعني ست ترتيبه انسوان انه وان مارت فراسك في قف كان قف نواكي قف كان قف المجر لكن الهي وغافر الدم وقابل التوب دمك كان دافه او دم دافك بدن توب اقبل كان بدن وي شديد العقاب عقابك سنوا دري لك الهي ما لاب بشارع او اشك نبي محمد صلى الله عليه وسلم نبي عبادي اضم اشك اني انا الغفور الرحيم انا الله ان انا دمي داف بدني احرس بدن وان عذابي والعذاب عذابك يقول انه دري هي إلهي باساسنا مرك أنا أكون مشغولنا مع مليون قبر الشرف لويان خويا الشرف لويان مروى الشرف لويان إلهي دور أنا حفظيو أدبنا أقدريا ونقيميا وين إقرب استاكتي أو موقفية فربطا وحرج أما دب أن صمري بإقرب استاكتي إلهي هبركي مع مليون أروتي ذا الله بركي شرفتي ذا الله نورو كرامتي ذا الله نورو سي نور الدين إيمان الله وزياده شر يشوف حسن الإنس الجن السحر ولا ياري في الفلو الله كإلى ليه وعرض يدي شرفت إذا ماله ودع يني إلهي يجنا توب ده كأقبله وهمش إن مرك إن تاسع لا ياي كل يوم وقفين نقف نقفين مجرو ضدو قبر يلكي بين السبعية كنا ينار بين السبعيسة إلهي قفل قحينا مجرتو فلونه واحد شقيصته خير يشرب الدنيا اخربه مريدي ادي هلاي مريدي وذليس تصالح دار هذا انو استغفرت فرب ديو قلت استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين الهي استغفرت المدافر ما يعني رب يبرواق وعرك اذا قصد قلت كنا برواق اذا قصد عروري اولادنا وايدين في ربضنا اياه مارك حولان الرادين انه يا اولادنا الرادين انه لقول احدا دونك وعروري مالو يا دلاء كلمة وحان الله ويهلا استغفر في ربضك الله كعبس ومن يتق الله يجعل له مخرجا قفك الهي كعبس فرج بإله وفراء ويرزقه من حيث لا يحتسب مارك عملك في عن بانور المعاني برواق الله ويهلا الهي باير من عامل صالحا قفكي عمل في عن شقيس من ذكر أو أنثى أو مرقها أو دمرة وهو مؤمن استغى مؤمنة فلنحيينه وحكونا ولا يسيننا حياة طيبة نول المعان ما كنا ولا يسيننا بها سبحانه وتعالى نول المعان وأدونك ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعمل آخرنا أجر كي يحيي في عناء أي شقيس تمك وأبر مانين ورنول المعان وحيكو جرتها لا إله إلا الله ورنور المعان وحيكو جرتا استغفارتا ورنور المعان وحيكو جرتا توبتا ورنور المعان وحيكو جرتا توحيدك ورنور المعان وحيكو جرتا سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سلق النبي أنيكو جرتا وحيكو جرتا ولا لنمادا استعيلك واردك وبار الله نقض قراب الله حريري وحفي عنه الله وهض حمالنا قد نير هذا بيكو جرتا ولا ليا يا صومالي إلهي أنك عب سمع صومالي ما أنت يدكديني قبيس بالأورقة يتوب يا إنت قادة طيب بربرة الأورقة حق الأورقة كل الأورقة
مراكب إثيوبيا بدها تاعن وزارة كلوميسي حاجة شقيسان إثيوبيا إلى إيو السودان ساو السودان إيو السودان إيو أوغندا إيو هالكاس من باص يا أفريقيا ربع هالكاس كجيلين يسدي لا يقدون بدي عدا سوماليا دقالي دي إبر بابا على الأيام كله ما تخيالي دي بي وذا وول يعني دكتور أنا ديزني صار ترى لك كفاءة إنسان دونالي وحكمت الصومالية كمدة وطلق الصومالية كفاءة إنسانية الصومالية الصومالية كفاءة إنسان يعني إثيوبيا الصومالية يعني كذا عسانية يعني بديه ذي كذا يس يعني وأقول ما يسعد يعني يعني ما شر مرة إنه حقين شو قلنا لا يقول ما رابع أرجع بعد تفر حسن ما أرجع بعد تفر حسن أرجي بفرح سنو سكعي يا راي وكاس كما دو أرجي داسي دقالي ساقورو ينسو دكتا أرجي داسي سكما ليسا أرجي داسي عطيس كيدا بحيسان إسا مندر كيدا سفع الله قد ساية البلد سفع الله قد سن هالكاسي ما شاء الله قرآن كبرا بسيق قرآن قرآن واكنا ويقول دقي ور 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 diinteena u soo noqono wixii xun aan iska ilaalino anigu Soomaaliya imaatinkeedii aad baan u caafimaaday aad baan isugu bedelay aad naafariso aad baan dhaqankii u fiicnaaday aad baan isugu bedelay adiga ayuu idmayo qurbaana in laga soo safro way fiican tahay oo yaani isbedel weyn baa ku dhacay xagga cimilada midabkaaga runtaaba soo baxayo madoobaa ka fitamiin diyaad qaadato qorraxda ku dhaca barafkii iyo qurunkii iyo qaybaha ka baxaya marka walaalayaal wax la naayaa la gaaloobin ilaa inaan ka baxno islaam tiyeenii iyo dhaqankeena aan ilaalinno walaalay is jeclaan noqono haddana aan u khaldamnaa in nasiixe dad khaldin tiin aan ku nasiixeyo ilaahay wax ka baraya dhamaanteen khaatimada inuu noo wanaajiyo ilaahay waxaan ka barayaa kulligeen inuu xaqa nagu toosiyo ilaahay waxaan ka barayaa kulligeen naxariista ilaahay inuu siiyo waalidkeen ilaahay inuu rabbi raxmo ma kama rabbayaan sagiiran waalidkay iyo waalidkiinba ilaahay adduunya aakhira baa lagu naxariisto ilaahay subxaanahu watacaala tubta toosan iyo dariiqa toosan iyo yani alla ka cabsiga allaha nagu duwo qof kasta muraadkiisa san u suban allahu sakhiro gabar kasta oo sharaf leh ilaahay nin khayr qaba allah siiyo nin kastana gabar sharaf leh allah siiyo nin kasta iyo gabar kasta iyo wiil kasta oo daawanaya inta ay daawan doonto waxaan kula talinayaa waalidkood hadday nool yihiin baar inay u dhowdaan hadday dhinteen inay baar u noqdaan hadday nool yihiin ka faa'iideyso qurbaha kasoo tag imow hooyada iyo aabaha baar u noqo haddii aadan maqan tahayn xoolo u soo dir haddii aad joogtidna baar u noqo gabadha aan raadinayana anigu waxa weeye gabar hooyadeedii aabeed baar u ah gabar caasi waalidiina marraba wallaahi baana rabin oo billaahi baana rabin oo tallaahi baana rabin gabadha waxaan ka fiiriyaa aabeed baar ma muuqda hooyadeedna baar ma muuqda koorna ilaahay iyo iyada xiriirka ka dhexeeya sidee buu yahay gabadhaas inantaas xiriirka iyada allah ka dhexeeya gabar culuma oo sharaf leh oo dhowrsan oo ku caan baxday dhowrsanay iyo xishood iyo afgaabni inda taag ahayn lugtaag ahayn daba taag aan ahayno qubqublay aan ahayno wareeg aan lagu aqoono sharaf leh oo karaamo leh oo dhowrsan maasha allah yaan ilaahay ka cabsanaysa inay tahay waa ilaahayna taqaana rasuulkiisana sunadiisa ku toosan waaridkeedna baarro waa ninkeedana adeecayso amarkiisa qaadanayso u dabacsan oo maqlayso aan khiyaanayno saaxiibo yaro iyo boyfriend aan aqoono telefoonna iyo waa midna aan lahayno ilaahay ka cabsanayso toosan oo rabbi ka yaabi subxaana watacaala daacadna aan waha iyadoo daacadiya lilahina soo dhaqno ilaahayna uga naqliso ducada waaridka baan barwaaqadii ku yirina mar gabadhaasne ilaahay ayay sakhra idinkuna igu soo duceeya gabar hooyada ila korisa iyo dabcan yani waaridkii aanaha afka ugu shubta u gelisa u qubaysa u shanlaysa saliida u marisa aniguna iyada aan u shanleeyo oo u firo oo ka farxiyo oo xambaaro oo qaadqaado oo kolkoliyo walaalay dhaho macaanta dhaho suluba dhaho sankar dhaho inaad yartaydii qaaligaydaan dhaho aan dhaho dilaagudna baari aan u hay marka
saasaan idin leeyahay, baarakallahu fiikum. War anigu qof gaaloobay oo muslima ma arkin, qofka uu dembi waan geli karaa. Marka dadaa ku mashku fiiri, wadaad baa jiray, wadaadkaas wuxuu ah wadaad qaloqalo ah, nin baa jiray marka Moriana. Qisadan baa idin sheegay saaxiib dhegeystay. Xadiid waa saxiix, xadiid saxiix Bukhaari Muslim labada inuu ku jira jeclaama midkood ku jiro. Nin baa jiray caasi ah iyo nin wadaad qaloqalo oo ka suufi ah cilmi ahlayn oo qaloqalo oo buu la orda. Maandarkaasaa loo badan yahay. Ninkan caasiga buu arkaa wuu waaniyaa, wuu waaniyaa maalin kastoo ilaahay caasiya wuu waaniyaa. Suwaani jiray buu ka xanaaqay. Maalinta markii caasiga wuxuu niyo aniga ilaahay isku haya daabi, or faraha iga qadbi, niyo faraha iga qadbi. Aniga ilaahay isku haya daa, hadaan anigu ilaahay caasiyo aniga ilaahay bay noo dhaxaysaa, faraha iga qadbi. Ninkii waa xadha. Qayb. Soo yiri, wallahi laa yaghfiru Allahu li fulan. Ilaahay baan ku dhaartay ninkii hebel ilaahay u dambi dhaafi maayo. ninkii hebel ilaahay u dambi dhaafi maayo. الله بها حناقي فيري دم دافك يا اسكلم ابن ادم ما شغل كله مايا الهي ما دمي قدافا والله لا يغفر الله لفلان بيقول الله ما قدرت الهي نكي بلا دم دافي ماي الهي بقى اتشوها بمركز من ذا الذي يتألى علي اني لا اغفر لفلان واكي كان يقدارني نكي هبل انا نقدم بدافيني هبل انا نقدم بدافيني قفك يقدارني واكي بقى الهي بقى سبحانه وتعالى قد غفرت له هبل وان قدام دافع بقى لي رواح بطو عملك ادي انا عملك هاجي وابروي ولادك غلا غلا وها ولادك لو انت وحو الهي امريس وفرح لقى الهي هبل قدام دافع ماي وراني الهي لي جمعيت مليون الهي لي جمعيت وادي لي جمعيت وولادك قدام باب الهي لي جمعيت او مدحوينها لي جمعيت وزيرك لي جمعيت علبانك لي جمعيت جنرالك لي جمعيت وشيخ لي جمعيت وخويده لي جمعيت واباه لي جمعيت وعرورته لي جمعيت وعروره لي جمعيت oo kuwa mooryaanta oo qaatiliinta ilaahay laga maxiyo qof ilaahay laga maxiyo ma jiro marka dadka ilaahnimada sheeganaya uu iska daaya ilaahnimada hebel baa gaaloobay hebel baa dembigiisa ahlu naara war ilaahay naarta sidii Khumeyni furaha jannada waxaa sheeganinaya janna iyo naar ilaahay baa ayaa sheeganinaya idin banida haysaa qofka walaalka ayaa waani fadakir fa ina dhikra tanfacu lmuminiin waani waanadu waxay wax taraysaa qofka mu'minka way wax taraysaa marka hal iswaaniyo mu'miniin dadku waxa weeye qalbigooda waa nool yahay marka abu hurayra xadiidkan tacqiibinaya wuxuu yidhi laqad takallama bikalimatin aw baqad dunyahu wa akhirata wuxuu ku hadlay buu yidhi abu hurayra radiyallahu anhu wax gabadha walaashigan kamerada ka jiray dabcan cariga waraabinaysa maasha allah biyo u dhigaysa wuxuu leeyahay wuxuu ku hadlay ninkaas wadaadka qaloqalowa eray buu ku hadlay adduuniya akhira ba sajisay laqad takallama wuxuu ku hadlay bikalimatin aw baqad dunyahu wa akhirata adduuniya akhira ba sajisay adduuniya akhira yani ilaahay hebel u dambi dhaafi maayo dadka gaalnimada ku sheegayo ilaahay ka baqa calamadiin wadaadadii itixaadka ee gobolka gedo iyo soomaaliya markii ay xukumeen dhalinyaro kubad ciyaareysa ku jeedalay jeedal kala daalay jeedal kubad qaarkood xiniyaha ka burburiyeen ogtahay yani qofku jaahilnimadu ma fiicna waxaan arkay salayto ciyaal afrikaan ama soomaaliya meeshaas sagaara dhimatay janaasa ku tukanaya soomaaliya inay ahayd baan jeclay sagaara dhimatay ee janaasa ku tukanaya allahu marxamhu ama marxam ilaa uridaan sagaaradan ilaa u naxariiso allahu marxamaha waafir laha xayawaan baa janaasa kaaga baahan yani balfiiri meesha la marayo marka baraka allahu fiikum marka walaalayaal waxa weeye qof ilaahay laga xigo ma jiro burcad badeed ayaa waxa kan ethiopia iskale waa been burcad badeed ayaa waxaad maqlaysaan ethiopia iskale badda soomaaliyana waxa ururka igaad baa lagu wareejiyey ayagaa burcad badeedana iskale ethiopia maraakiibteedii ayadaa samaysatay ayagaa burcadda keenaya qabsanayana maraakiibta
وبين وحكن بيش عالم كقدم بيس رهي يوروبا قدم بيا سعي بدل الصومالي استح بقوله مركب شفته أوز خايستان تلك إنه والله استا الصومالي والله استا يا نيشن يا مسمى يوروبي إنه وحكن والله استا تلك كان تل حرانة متشر رك حرانة متشر وزارة دولة حرانة متشرته يعني سير كي إمارات كنت جاي يبي the world اللي بنا صحيح أنا استا وزير كي رزورين ولي واجر مركب قدم بيس هذا زمان تلك ما سعد لك هرت سنة لو صحيح أنا كمان هذي كرا دراي قدم مركب يعني ذاك رقبو بانيا دي لاي كود ماي ماركا ان ماركا دي لاي كود ماي ماركا ان وحان كالو دينا حسوني انكي دي لاي سغاشن سغال كا ان قف بو دي لاي حنقول بقبيني إن شاء الله تعالى صص عيينا وبلنا من الصوماليات ومسكين كألا وهل كان سكقر راح يسنى يجمع وانا كسنى دينا دمانتين قبل ناس فريد يعني إلهي سبحانه وتعالى من كبر يا إياه وارد كي بارو النقطة ولج علاطة ولكرسة أنا ولا وارد كي أن لكري أو بارو النقطة طبعا قبل باريد وارد كي أغمان الرهدنا يا إن السد عيدين كوني واردين دعي وانا شغفرا يشغفرا يقورفرا عب ما شرائد كبوالس كسقرا يعني ما لها بوصيدة وازجليسان ودم بانها يسوي كنا قبلها سماري وازجليسان مرة مسكين قال له هل كانوا قعد سنة يا دلائل كنا قبل ناس رولي ده قيالة ديار بوني هاي بالشرط قبل ديار وين هو يسلك كريسو الله يسو ديار وين هي مرة طيب يعني ديار وين هو واردكيس واردكيد مرة ونوع نمبر كان قول عليه والله بشن لب اللي حال وصدق لي هذا جوده جوتي صدق لي ويان عشان طبعا صدقني لا ولا وتر السقال صوع مسكين قال ايوه قرقة شرف طلع يا سلام يا سلام قرقة قصر يعني قالوا دشني يا قبري هاي سودو يعني قاعد يرينين ان رنا انا الشغل بين بدون يا قبري صوع بين شفت مره ما بينهم الشغل ان مدو حويان تعال دبا سوريا
xaqsoor iyo inaad diyaar u noqonaysid aan weliba mashaalka ugu siinayo hooyaday inaad ila koronaysid hadii laa gud maayo u sheekeynaysid u qubeynaysid u shanaynaysid u jeclaanaysid yani hadduu waalidku sheekeeyo iyo hadduu farxo iyo hadduu xanaaqo kulli aad baari u noqonaysid u sabraysid aniga keliyana aad uga ekaano sacnaa kugu ekaanayo adiga keliya saaxiib yarow iyo qalabkaanna aad ku mashquuliyin aniga aad ku mashquulisid hadda saasaa inoo balan hadii laa gud maayo miskiinkaalle ana waaridkaaba maari u noqonaya miskiinkaalle waa jimco wanaagsan kulligiin khayr iyo maalin wanaagsan iyo usbuuc wanaagsan iyo bil wanaagsan maalmo dhan waa wanaagsan yihiin khayr baan idin rajeynaya ilahayna anuguna waa ka baryaa inuu gabadhaas instakhiro baari u noqoto hooyaday ana hooyadeedii aabeheed aan baari u noqdo ducada waalidkana aan ku helno yani iyo abayba yani anaguna aan ku helno dad baaraya buru aabaakum waalidkiin baari u noqda tabarubukum bikum abnaaakum caruurtiina ayaa baari idin noqonaysee ridallaahi fi rida alwaalidayni waalidka oo baari loo noqdo ilaahay ridihiisa lagu helaa wasakhaduhumaa waalidka kuwa carodana wasakhatullaahi ilaahay caradiisane wasakhadu ilaahay caradiisane fi sakhadi alwaalidayn waxay ku jirtaa labada waalid oo ku carooto marka labada waalid ka caro ka ducayso wiilow waalidka loo yimaado qurbaha laga yimaado waalidka baara loo noqdo ilaahay ka baqa usoo shaqeeya soo biila halkan haddaad joogtaana qaadwale iyo qaaqle iyo jadwale aa noqona waalidka qofaloba ka ducayso baarina u noqo gabaryo wiilba billahi tawfiiq miskiinkaale oo ilaleh jimcadi waa inoo dhowdayo dhammaanteen ida nuudiya ayuha aladiina aamanu ida nuudiya lisalaati min yowmi ljumcati fascow ila dikri illahi wadaru lbay dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun dabcan nambaradii soomaaliya ayaa iska soo daba dhacaya markaan ka baxo ayaan qaban doonaa kuna celin doonaa nambaradaas waa mahadsantihin dhammaantiin oo maskiinkii alleh intaasiyo nabadgeliyo wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu nambarkii ugu dambeyn soomaaliya waa 3532 qabiil anugu ma kala jecli dhammaan qabiilada soomaaliyeed baa u furan yahay codsiga kan u codsaday maantay gabar shuruudahaas fiican leh baariyad ilaahay u ah oo ilaahay caabuda waalidkeed baari u ah daacad ii noqonaysa aniga aan saaxiib iyo boyfriend aqoon aan ku mashquulin aaladahan yani dhalada oo laska daawado cibaadada ilaahay iyo ilaahay caabudo iyo zawjkeeda iyo intaas ka bacdi waaridka oo ay baari u noqoto diyaar u ah ana aan intaas in lamid aan la wadaago waaridkeedna aan baari u noqdo noloshaan yarna aan isla wadaagno oo isla kaybsano jacayl dhaba duco aan ku helno waaridkii oo baari loo noqdo nambarku waa 3532 miskiinkaalle oo idin leh billahi tawfiiq cabdu waa gobolada dhexe soomaaliya soomaali weyna baaq nabadeed ayaan dirayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaanti baan salaamay waa malyuun agteeda qaaliyna ka tahay waa salaamay waa walaashii qaaliya abaal weyn baan u haya guuleyso kulligiin guuleysta malkasajin guuleysta halayso naseexeeyo daaqada yaan layska saaran yaan lasgaalaysiinin walcasri ina linsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu amin salixaati tawaasaw bilxaqi wa tawaasaw bisabri gabadho arigeedaas ayay ahaanaysaa dabcan nambaradii ayaa iska soo daba wacaya markaan khadka ka baxo ayaan ka jawaabi doonaa insha allahu tabaaraka wa tacaala insha allahu tacala waa miskiinkaas waa dugsiga qur-aanka miskiinkaa loo idin leh waassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wabarakaatu